marka wuxuu ku dhashay hadii aan wax yar aan ka tilmaamo idinkoo wada garanaya asxaabtiisina ay ka hadashay waa nin jowhar ku dhashay xaafadda Horseed uu ku dhashay xaafadda Hanti Wadaagna waa ku soo barbaaray waa labada xaafadooda ugu waaweyn aabihiis wuxuu ahaa nin beeraleeya oo beera kule tuulada Muyka la yiraahda kulahaa oo xalaal quudataahuu ahaa maxaa yeelay waxaad ka arki kartiin akhlaaqdiisa iyo asluubtiisa waxay ka socotaa hooyada gurigay ka socotaa marka sidiisaba meel sharaf darraa weli lugta muusan saarin annaga marka maamul adagoo jowhar administration la dhihi jiray oo 2000 ka hana qaado allah u naxariistay maxamed dheera uu madax ka ahaa ayaana soo howl wadeen oo warbaahintan ku jiro isbitaalada ka shaqeeyaan ku kulanay runtii maamulkaasuna waa adkaayo in wax nala ka sheega ma jeclayn marnana iskuma dhicin maxaa yeelay wuxuu u yaqaanaa nuucyada binu aadanka kala duwan sida loola macaamilo u yaqaanaa howshiisana waa wadaa adiga meesha aad iska qaba kartiinna waa yaqaanaaho gasow u siiha siyaasadda soomaaliyana maanta cariiriga ku jirtana qofkaas ayaa soo dharaan dhiri kara marka runtii waa dadka ay heer shabeellaha dhexa ku faanaan uu ka mid yahay maxaa yeelay wariyuhu marka uu inta deegaankiisa kasoo baxo b b c da laga dhegansada gobolka uu kasoo jeeda qiimaha uu leeyahay waa garan kartii maxaa yeelay qofkii markaas b b c da la dhegansan jira waa ogtihiin qofkii marka uu la joogi jirayaa marka wiilkii hadda la joogay b b c kala soo hadalaya marka hawo iyo waxaa gelaysa iyo in meel la gaari karo ayaa gobolkaasi uu example u yahay amba waxa loo yaqaanaa role model marka annaga qiimo gaar ahu noogu fadhiyaa ka guud ahaan heer shabeellaha dhexe aniga marka maanta inaan imaanayo runtii ma imaadeen halkan macalimu sida uu igu yahay awgeedan halkan u imid meesha marka waxaa jirta marka in oo marka baadicadda marka in culays loo saaraa la rabaa si ay u siiyaan sababtay ku sii hayaan baadicadda marka hadda waxaa la dhahaa xilligii siyaasadda waay marka aayad qur-aan ahaa waxaa jirto dhahaysa markii ay beertu baxdo oo simaarta la guranayo zikada dad iska lahaa jira zikadaas marka dadkaan lahayn haddii la siiyo ka adiga kaa ansixi mayso maxaa yeelay dad ki mudnay haddaadna siiyey zikadaas uma ansaxayso marka aayaddaas waxay dhahee wa aatuu xaqahu yowma xisaadihi ay dhahee maalinta shafashada oo badarka la shafaayo war ninka xaqiisa ninka iskal zikada xaqiisa siiye maanta marka siyaasadaa la shafaa sabab maaha soomaaliya moogta hadda waxay shafayso kala qaadayso oo leesi sii hayo waxaa waaye siyaasad waay
marka wa atu haqqahu yawma siyasihi wa ya wa atu haqqahu haqqu siyasa wa ha haqqu siyasadkaas marka hadii baad cada ku dheelo oo nimaad mudnayn oo siiyo isagana wuxu soo bixi maayaan ummada Soomaaliyeedna waa rafaada marka waxaan leeyahay marka iidoo lala xariirinaayo shafashada simaartaas iidoo siyaasadda ileen anaga xisbi inta galnay ma ogtaa ma ahan wax qabiil aan ka dhignay qabiilkiina meel la isku reebo ma laho ninsan iyo nin fiican kala nin liita iyo nin fiican kala ma yaqaan oo wuxuu leeyahay kana waa igaarkaygi kana waa igaarkaygi siyaasaduna saasiyeedi ma meesha uu hawaaye uu ka leeyahay ilaahay qul hal yastawi alladiina yaclamuuna walladiina laa yaclamuuna ninkan waxba u barta yaa fahmi kara marka inamaa yatadakaru ulul albaab kuwa caqliga u saaxiiba ayaa kala shaandhay kara marka maadaama baadicadda wax garad yahay oo uu yahay dad aqoon yahan oo ditoorki iiga muuqdo wabarki ii muuqdo hadda waxaan rabaa marka in loogu hiiliyo annagana naloo hiiliyo soomaaliyana loo hiiliyo gobolkiina waa loo hiilaa baadicadda waa loo hiilaa soomaaliyana waa loo hiilaa marka intaasaa idinka codsaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta